madaxweyne amiga soo ka madaxweyne Soomaaliland oo Muusa ee waa Muusa Muusa aad dahir oo dahir anuu dahir yelee no gatay war head ayaa iskuna wala ka war head iyo bedelay dahir yelee dahir Muusa bedelay Muusa bedelay si waxa bedelay Cabdiraxmaan Siiraya bedelay Siiraya bedelay oo dahir yelee ka madaxweyne ma war mar aduu ka taas ku soo noqolay ha waa ka dahir lama madaxweyne ma ma siraya siraya oo sidaar dad war hay siraya mi ka dahir kana madaxweyne marka oo ka dahir lama madaxweyne ma ha dahir war hay bi siraya ha siraya war siraya naga soo taata taas ka naga soo taata taas ka siraya naga soo taata oo mi ka bar ka dahir hal wala bedel wala bedel war naga soo siraya ma hadal dahir dahir siraya mi ka madaxweyne ay maxaa siraya sir ya war siraya mi ka dahir dahir war hada dahir oranu dahir helanu wa dahir ta jirga soo taajad ka soo taajad war hada jaad kanu dilada oo imi kan dahir helan madaxweyne kala bedeli ha dahir baaysta dahir waad ka dahir baaysta dahir banu garo dahir dahir baaysta war dahir naga soo taajad ka dahir ayuu tagay markuu jaalanta iska tagay xaraaran dishad jaad ka naga soo taa oramadii noo soo walalaysay ah jaalanta ha ah soo taa